kusoo dhawaada waa ka fiidnimo calan sidmedia fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furudda oo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo ay isniin soo galayso qodobba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan dhala joog soomaaliya oo qarka u saaran dagaal sokeeyay madaxweyne farmaajo colaad abuurayo isla markaasina maanta ayay ahayd markii ciidamo aada u xooggan ay jidka soo gala madaxtooyada gooyeen isla markaasina ayagoo ka cabanaya hal sano iyo sideed bilood mishaar la-aan ila wareedyo ku sugan magaalada muqdisho ayaa calansida media u sheegay in dhowaan uu gobolka banaadir ka bilaabanayo dagaal sokeeyo oo u dhexeeya ciidamada daabacsan madaxweyne farmaajo iyo ciidamada kale oo daabacsan xisbiyada mucaaradka isbedel doonka isla markaasina in mudaa u digayay madaxda dowladda federaalk soomaaliya waxaa soo dhowaaday dhammaan iskudayadii lagu doonayay in lagu heshiisiyo nooca doorasho ama lagu heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso maqaamka muqdisho iyo in madaxweyne farmaajo uu ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla isla markaasina horaantiiba loogu soo dhaqmay madaxweyne farmaajo oo u muuqda mid arsi qabiil wada ayaa qaaday tallaabo ay ka mid yihiin qodobada soo socda wuxuu ceyriyey ciidamadii ka xoreeyey cadowga argagixisada ee al-shabaab gobolka banaadir iyo shabeellooyinka isagoo ku tilmaamay kuwo qabiil ah isla markaasina qabiil ahaan meesha loogu keenay dhammaanba darajadii ka wada qaaday haddii uu dulmi maaganayn madaxweynaha dowladda soomaaliya farmaajo miyaanayn ku dhisnayn mid qabiil 4.5 wuxuu ceyriyey qayb ka mid ahay shaqaalaha rayidka ahi dowladda isagoo isticmaalay dhaqan diktatooriyad oo ah siyaasadayda ayay kasoo horjeedaan ama mucaaradka ayay xiriir la leeyihiin isla markaasina dhammaan shaqaalihii ka eriya halkaasi wuxuu dhammaan safaaradaha dalka ku wada qoray qabiilkiisa wuxuuna soo xerigeliyey diblomaasiyiintii soomaaliyeed ay horay ugu howlgeli jiray isla markaasina xirfad aad u saraysan lahaa wuxuu hoos ka riixayaa in la duudsiiyo gobolka banaadir maqaamka uu xaqa u leeyahay isagoo ku xurmaynayo qabaa'ilada degan muqdisho ku xumaynaya qabaa'ilada degan magaalada muqdisho wuxuu qas iyo fowdo ku hayaa hannaanka doorasho ee soomaalida heshiiskii ku tahay ama heshiis ay ku tahay wuxuuna curyaamiyey dhaqaale iyo bulsho ku hayaa qabaa'ilo qaar ahi wuxuu u diidaa qabiilka hawiye inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee cusub isagoo qaato ama xusha keliya qabaa'ilo gaar ahi dhammaan qodobada aan kor ku soo sheegnay madaxweyne farmaajo wuxuu ugu talagalay in uu ku gumaado qabiilo soomaaliyeed isagoo arsi wada maskaxdiisana ay ka guuxaysa dagaaladii soomaaliya ee ka dhacay ama soo maray 1991 madaxweyne farmaajo wuxuu si xoog badan labadii sano ee u dambeysay u qoranayay ciidamo beeshiisa ahi kuwaasoo ugu talagalay inuu kor u soo qaado tayadooda iyo tiradooda siduu ugu gumaadi lahaa qabiilo gaar ahi sidoo kale waxa uu diyaarsan ciidan etoobiyaan iyo ciidan eritriyaan ah oo garab istaagaya ciidamada madaxweyne farmaajo beeshiisa iyo inta raacsan waxaa xaqiiqa in abaabul kasta uu sameeyo farmaajo ay ka dambeyso burbur iyo soomaali oo sii kala fogaanaysa isla markaasina qabaa'ilada isnacayaan talow madaxweyne farmaajo ma dowlad shisheeye ayuu lacag uga qaatay burburka soomaaliyeed oo dhib badan laysugu keenay soomaalida ama dowladda oo idil isla markaasina iminka hadda cagayar ay ku taagan tahay muxuu ugala jeedaa inuu dalka fowdo geliyo maadaama shacabka soomaaliyeed weli aysan ka bogsan raadadkii dagaalkii sokeeye madaxweynaha wuxuu sheegtay inuu yahay waddani talow mawadaniyadda ayaa dhigta kala qaybi shacabka soomaaliyeed hub isugu dhiib ama gedo dhulkaaga hooyo oo cadow heshiis hoose loo soo geliyay ciidan kastoo keensado madaxweyne farmaajo inuu ku maquuniyo shacabka uma suuroobayso muqdisho dagaal sokeeya ayaa ka dhici doona oo uu hurinayo madaxweyne farmaajo haddii uusan siyaasaddiisa wax ka bedelin si kastaba ha aatee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhegta u taagantaha isla markaasina tallaab kasta uu qaadaya daba socdo dhinaca kale galmudug oo diiday inay qayb ka noqoto go'aan ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada dalka ka jira madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdigaari qoorqoor ayaa ka biyo diiday inuu ka qayb noqdo go'aan ay si wada jir ah u soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka oo la xiriira doorashooyinka dalka sida ay ogaatay calansida media go'aanka ay soo saari lahaayeen maamul goboleedyada ayaa ahaa in laga soo hor jeesto afarta xeer ee uu soo gudbiyey guddiga wadajirka ah ee dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka go'aankani ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa si gaar ahi looga soo horjeedsan rabay xeerka kuraasta baarlamaanka ee loo wareejiyey gobollada taasi oo maamul goboleedyada ay u arkaan awood ay leeyihiin oo ay dowladda la wareegayso
madaxda maamul goboleedyada oo dhowr habeen ku wada hadlay khadka telefoonka ayaa waxay xogta sheegaysaa in maamulka galmudug uu kasoo horjeestay inuu ka qayb noqdo, inkastoo aysan noo suurtagelin inaan helno go'aanada ay qaateen maamulada kale ee lagu tiriyo inay aad ugu dhow yihiin dowladda dhexe, gaar ahaan koonfur galbeed. Madaxweynaha galmudug mudane qoorqoor ayaa madaxda maamul goboleedyada u sheegay in maamulkiisa uu yahay mid cusub, islamarkaasina hadda diyaar u ahayn inuu faraha la galo khilaafka iyo xeerar horyaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xog xasaasi ah: ciidamo godoodsan oo xirtay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho iyo waddada caanka ah ee soo gasha ama laga soo galo madaxtooyada, iyaguna ka cabanaya mishaar la'aan hal sano ah. Si kastaba ha ahaatee, maanta Muqdisho oo wada ciidan ah, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa godood ka sameeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexeysa taallada darjirka Dahsoon iyo xarunta wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Ciidamada godoodsan ayay wararku sheegayaan inay xirteen darjirka Dahsoon ilaa waddada dhanka Xawataako oo ah kontroolka koowaad ama ugu horreeya laga ilaaliyo madaxtooyada fila Soomaaliya ay ku hidaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ugu sarsareysa sida ra-iisul wasaare Kheyre. Ciidanka ayaa ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ay qaybta 27aad, waxa ayna sheegeen in ay ka soo baxeen saldhigyadoodii maadaama sida ay hadalka u dhigeen waayeen xuquuqdoodii ciidannimo, isla markaasina xaqoodii lagu duntay ayagoona difaac ku jiro. Qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in muddo sanado ah ay ku jireen difaacyada ciidamada iyada oo aan wax mushaar ahan ay qaadanin, hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey, taasina ayna soo gaarin. Xaqeena ayaan u doodaynaa, maadaama difaac aan ku jirno dhaxanta iyo qoraxda aan difaac ugu jirno, annagana xaqeynii dad kale ayaa ku raaxaysanaya oo mukayfka ku jiro. Si rasmi ah looma oga in ciidamadani ay ku jireen ciidamada ay horay u diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo ay dowladda sheegtay in mushaarkooda ay si joogta ah u qaataan. Hase ahaatee, dhallinyaradani ayaa ku doodaya in la diiwaangeliyey oo in muddo ah diiwaangashadanayeen, islamarkaasina wax mushaara aysan qaadanin sanadkii lasoo dhaafay. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu markasta sheego in dowladdiisa ay ku guuleysatay bixinta mushaarka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, fagaara iyo meel kasta iyo khudbad kasta oo ku faano, isla markaasina uu sheego waxaan ku guuleysanay saddexdii sano lasoo dhaafay in mushaar joogto ah aan siina ciidamada qalabka sida horey looma sii jirin, hadda lacag badan ayaa siinaa. Ciidamada muraalkooda waa ay wanaagsan yihiin, waa ay faraxsan yihiin, haddii ay dhintaan ilmahooda waan damaanad qaadnaa. Intaas weyn ayay noqdeen maadaama la arkayay haween bannaanbaxaya ama madaxtooyada ku bannaanbaxaya oo laga jartay mishaarkii la sii jira, maadaama raggoodii ay kaga dhinteen difaaca hore ee dalka, ayagoona ku doodaya madaxweyne Farmaajo, ballantii noo qaaday aaway agoontan ilmihii, agoontan aabayaashii dhalay waxaa ku dishay difaacyada, ayagoo difaac ku jira ayaad ku dishay, ilmahani way baahan yihiin caano, waxaan ku gadanna ma lahan. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadyadii madaxweyne Farmaajo ayaa qaar rumoobay, qaarna waxaa la leeyahay taasi been ayay noqotay, maadaama ciidamada inta badan kuwa Muqdisho jooga ay mishaar ka qaataan, halka dadka qaarka gobollada jooga oo difaaca ku jiro qaarkood sidaan oo kale gudood ay u sameeyaan. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dishay Xasan Daahir Mere kadib eedeyn xasaasi ah ay u jeediyeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa fagaara ku yaala degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, waxay gelinkii dambe ee shalay ku toobteen Xasan Daahir Mire oo ahaa wiil 23 sano jir ahi. Nin sheegtay khaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa fagaarihii toogashada ka dhacday dadkii isugu keenay, waxa uuna ka hor sheegay in Xasan ay u haystaan fal basaasnimo ah, isla markaasina uu sirdoonka dowladda Soomaaliya wakiil ugu ahaa deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waa xukunkii labaad oo Al-Shabaab ay fagaaro ku yaala deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud ku fuliyaan shalay, waxayna shalay gelinkii hore xukun jeedal ahi ku fuliyeen laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay kufsi u geysteen gabar halkaasi deegaankaasi deganeed, isla markaasina halkaasi sharciga ay marsiiyeen sida waa hadalka u dhigeene. Dhallinyaradani ayaa lagu fuliyey xukun ahaa min 100 jeedal, sidoo kale mid kasta oo ka mid ahay waxaa lagu xukumay 14 neef oo ari ahay oo meherkii gabadha iyo in laga musaafurinayo deegaanadaasi, sida uu sheegay khaadiga Al-Shabaab oo ka tirsanaa ee xukunka riday. Al-Shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan waxay ka fuliyaan xukunno dil iyo dil u badan, waxayna badanaa dadka ay dilaan ku eedeeyaan inay u basaasayaan dowladda Soomaaliya iyo in howlgalladooda ay sheegaan. Si kastaba haatee, ururka Al-Shabaab ayaa si kala sooc lahayn dhallinyarada soo qabtay, isla markaasina meel fagaaraha ku toogtay, xataa haddii uu yahay 7 jir oo la sheegay inuu dowladda federaalka Soomaaliya la xiriiro, sidaa ayayna ku toogtaan.